ayaa ku kala aragtay duwanaatay shirkaasi beelaha bariga Burco ay ugu baaqeen kadib shirki raa'id oo qaar ka mid ah odayaasha iyo salaadinta beeshaas ay ku qaban lahaayeen magaalada Burco kaas oo ka dhashay buuq iyo sawaxan iyo sidoo kale gacan ka hadal isla markaana ay ku kala aragtay duwanaadeen beelahaasi waxana odayaashan shirka taageersana dawada ka riixay rag siyaasiyiin ah oo ku jira xisbiga talada dalka haye kulmiye oo isagu hore u sheegay shirkaasi uu yahay mid qaran dumisa waxana goobta kaasi lagu taageerayay ay hal mar isku beddeshay sida tan boqor ismaan maxamuud oo boormado ayaa dhawaan ugu baaqay gogol xaad beelahaasi walaa sultanka guud ee beelaha garxajis uu sheegay in shirkaasi uu soo taxnaa isla markaana qabanqaabadiisa la waday ilaa sanadkii 2018 abdullahi maxamuud muuse xudeyfi horyaal tv burco